aanu ku bilownay waxa magaalada Muqdisho ku soo ilaanaya maanta shirka dawladda iyo dawlad goboleedyada kaasoo munaasabada xiritaankiisu ay ka dhacayso magaalada Muqdisho isla markaana horseedaya in hoggaamiyaasha dawlad goboleedyadu ay markii ugu horreysay dib ugu laabtaan dawlad goboleedyadii iyo xarumaha ay ka yimaadeen iyagoo ku qanacsan hannaanka doorashada iyo qaabka loo wajahay. Shirku waxa uu diiradda saaray dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada, xaaladda gobolka Gedo, guddiyada doorashada, kuraasta gobollada waqooyi, amniga doorashada, cidda hoggaaminaysa fulinta heshiiska, ergada soo dooranaysa xildhibaanada baarlamaanka 11-aad, tiradooda iyo heshiiska ay ku qoran tahay ee dawladdu ay iyo dawlad goboleedyadu horey ay u kala saxiixdeen, iyo markan qorshaha guud ee ku socda turxaan bixinta qaar ka mid a qodobada ay qaar ka mid a dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka xubnahoodu ay isku agmarsanayeen. Waxaana ugu dambeyntii lagu wadaa in heshiisyadaas ay noqdaan kuwo ku wajahan hawsha doorashada qaranka. Waxay ahayd saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay isku raaceen: in la bedelo guddiga doorashada lana soo magacaabo guddi cusub, in hal deegaan doorasho laga dhigo doorashada si maalintii hore lagu heshiiyey, in kuraasta gobollada waqooyi ee muranku uu ka taagan yahay magacaabistooda iyo soo xulidda hannaanka ergada loo madax bannaaneeyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahadi Maxamed Guleed Qadar oo ah labada mas-uul ee ugu sarreysa mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale qodobada kala duwan ee ka yimid sidoo kale ka mid ahaa isku raacay qodobadaasna meel mariyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe Siciid Cabdulaahi Dini Cali Guudlaawe iyo lafta Gareen, waxaana sidoo kale ku raacay qoorqoor iyo midooda murashaciinta mucaaradka oo marka horeba arrintaa si gaar ah uga wada xaajooday. Dhanka Rooble, waxaa la siiyey door siyaasadeed oo ah maamulka amniga doorashada, iyadoo ciidamada AMISOM ay noqon doonaan kuwa ka qayb qaata oo gacan siiya ciidamada dowladda federaalka ilaalinta amniga doorashada marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in ergada tiradoodu ay noqoto 101 sida ku xusan dastuurka, waa sida ku xusan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Maxaa ka jira in madaxweyne farmaajo uu ka qaybgalayo shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada lana kulmayo hoggaamiyaasha maamul goboleedyada ee cadaawadda siyaasadeed ee kala dhexayso? Waxaa dhinacyada ku shirsan magaalada Muqdisho ay ku heshiiyeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yeesho saxiixa heshiiska ay wada gaaraan dowladda iyo dowlad goboleedyada, taasoo noqotay mid dabarjabin ku noqotay xubnaha midowga murashaxiinta mucaaradka oo wuxuu sulduubayay in Farmaajo uu ku xaquuq noqdo islamarkaana uunan yeelan wax saameyn siyaasadeeda iyo sidoo kale awood sharci intaba maadaama uu waqtigu ka ilaaday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hoggaamiyaasha maamul goboleedyada ee daacadda waafila Soomaaliya ayaa la dhaafsiin waayey in qodobada heshiiska ay wada gaaraan dowladda iyo dowlad goboleedyadu ugu dambeyntii saxiixo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo laga gol leeyahay in weli la sii muujiyo mansabka madaxweyne ee hoggaaminta dalka. Waxaana taas la sheegay in qaar ka mid a hoggaamiyaasha maamul goboleedyadu ay ku gacan sayreen. Waxaa dhexdhexaadin siyaasadeed maanta laga dhex sameynayaa sida qorshuhu u yahay. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Farmaajo, maadaama hawshii doorashada ay ka wareegtay islamarkaana cafis ayuu ka dalbanayaa dhinacyada. Isbeddelka lagu sameeyey taliyaasha ciidamada amniga maxaa markan ku soo beegay? Mase jirtaa in taliyaasha sarsare ee ciidamada qalabka sida xilka qaadis lagu sameynayo dhammaantood? Waxaa xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid a taliyaasha ciidamada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir waqti xasaasi ah oo caasimadu ay isku diyaarinayso doorashada, iyo sidoo kale sugidda amniga. Weliba ay jiraan akhbaaro la xiriira in xaalad amni ay jirto.
sidoo kale waxay isbeddel kaani uu ku soo beegmay waqti ay hoggaamiyeyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ay roobla iyo mas'uuliyiinta la shaqeeyay intaba ay ka sugayaan in xilka qaadis ay ku sameeyaan taliyaasha sare ee ciidamada isla markaana la beddelo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka militariga weliba taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Puntland iyo Jubbaland waxay u arkaan inuu yahay shaqsi weli farmaajo adeega waa kuma musharrixiinta shisheeye ee u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya isla markaana hoggaan magaca Soomaalida waxaa soo ifbaxaya in dowlado badan ay sii wadaan hannaanka maalgelinta qaar ka mid ah murashaxiinta mucaaradka iyo mas'uuliyiinta xilalka haya qaarkood kuwaasoo loo arko in dal walbaahiba uu danihiisa gaarka uu ka heli karo maalgeliyeyaasha kaalmaha hore ku jira ee arrimaha doorashada Soomaaliya galaangalka ku leh waxaa ka mid ah dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Kenya, Ethiopia, Djibouti, Mareykanka iyo UK iyo sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka waxaase doorka hore leh wadamada Carabta oo saaxiib la ah qaar ka mid ah dowladaha quwadaha caalamka ah waxa uu daneynayaa dalka Imaaraadka Carabtu inay dib u soo laabtaan hoggaamiyeyaal uu ka mid yahay Shariif Sheikh Axmed iyo qaar ka mid ah xubnaha aan muuqan ee musharrixiinta mucaaradka ee weli aan loo arkin inay leeyihiin saameyn siyaasadeed kuwaasoo la qorsheeyey in si lama filaan ah ay ugu soo baxaan wareegyada codbixinta doorashada waxaase siyaasiyiinta la aqoonsan yahay ee reer Imaaraad ka mid ah Shariif Sheikh Axmed Kenya waxay markan ayna diirada saareysaa oo ah ka mid ah musharrixiinteeda Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya kaas oo ay u aragto inuu ka mid yahay shakhsiyaadka u adeegi kara danaha Kenya xoojin kara xiriirka ay la leedahay Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale la sheegay asna uu yahay tiirka u dhaxeeya labada koox ee Imaaraadka iyo Kenya isla markaana laga yaabo in labada dhinacba uusan weli kala dooran midka uu la safanayo balse labada dowladood oo saaxiibo ku ah arrimaha Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in ay maalgelintooda sii wadaan Qatar ayaa kaalmaha hore fadhida waxa ayna maalgelinaysaa madaxweynaha muddo xileedkeedu uu dhamaaday waa madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah musharrixiinta la magacbaxay kudlada dhexdhexaadka kuwaas oo qaarkood aynan haba yaraatee siyaasadda wax saameyn ku lahayn Qatar ayaa waxa ay ka dhigtay boorka koowaad ee loo jeedo madaxweyne Farmaajo halka xubnaha qarsoonna ay ka imaanayaan siyaasiyiinta dhexdhexaadka sidoo kale Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna loo arkaa inay maalgelinayaan shakhsiyaad kale kuwaas oo aan weli ka soo dhex bicin mucaaradka iyo muxaafidka balse dowladahan waxay u badan yihiin siyaasiyiin qarsoon waxay weliba ka fogaadeen kuwa muxaafidka iyo mucaaradka waxaana dalalkaasi ka mid ah Shiinaha iyo Turkiga oo iyaguna ka mid ah maalgeliyeyaasha qarsoon ma dhabba in dowladaha quwadaha caalamka qaarkood ay khatar ku yihiin horumarka Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca cuskashada sharciyada caalamiga ah xusulduub xooggan oo Soomaalida xuquuqdooda lagu duudsiinayo ayaa bilowday kaasoo u muuqda inuu tigidada u siibayo dhammaan tillaabooyinka loo qaaday dhinaca horumarka ee tixgelinta shuruucda caalamiga ah wadamadani waxa ay safka hore kaga jiray isla markaana ay doonayaan inay taageeraan mid ka mid ah dalalka gobolka iyaga weliba Soomaaliya doonaya in siyaasadeeda ay bartilmaameedsadaan waxaa loo bartilmaameedsanayaa Soomaalida inay khatar ku tahay qaar ka mid ah dowladaha gobolka caqiid ahaan siyaasad ahaan military ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba maadaama muran xuduudad oo kala dhexeeya dalalka gobolka ee dalal dariska ah Soomaaliya waxaa dalalka UK iyo Mareykanka ay isku raacsan yihiin in la qaado tillaabo walba
oo loogu heelin karo wadamada masiixiga gobolka. Qorshaha koobaad ee la doonayo in Soomaalida looga adkaado waxaa ka mid ah arrinta maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ee kiiska badda oo Mareykanka iyo sidoo kale UK ay maalmihii lasoo dhaafay wadahadal ku wajahayeen doonayaan in labada dowladood qasaare qaybsi ahaan loogu qaybiyo arrimaha la xiriira xagga sheegashada badda ee Kenya, weliba iyadoo labada dal loo qaybinayo khayraadka ku jira badda ay ku muransan yihiin labada dal. Waxaana arrintaasi qayb ka ah wadamo ka tirsan midowga Yurub oo ay ka mid yihiin wadamada Talyaaniga, Norway ayaana liiska ka soo dhex muuqata. Midowga Afrika waji gabax ayuu kala kulmay faragelin uu doonayo inuu ku sameeyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaa guuldaraysatay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee ay wadeen hogaamiyaasha shanta dowladood ee safka hore ka fadhiya dalalka golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika, kaas oo sida la sheegay ay hogaaminayaan qorshihiisana ay gacanta ku hayaan dowladaha kale ee Kenya, Ethiopia, Djibouti, Nigeria. Waxa ayna doonayaan in ay xoojiyaan faragelin lagu sameeyo arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya, iyadoo weliba ay ka faa'iideysanayaan xurgufta kala dhaxaysa madaxda filaa Soomaaliya. Muuse Faki Maxamed waxa uu ku guuldareystay inuu soo magacaabo ergega sare ee midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxayna madaxda Soomaalidu ay muujiyeen inay ka guuleysteen dhammaanba tallaabooyinkii horseedaya faragelintu inay sii socoto. Isfahamka siyaasadeed ee dhex maray dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa wiiqay qorshihii gaarka ah ee la doonayo in Soomaalida laga dhigo dad aan heshiin karin islamarkaana dad qalata iscunaysa. Ugu dambeyntiina, dowladda Qatar ayaa heshiis la gashay jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa maadaama ay ka mid tahay dalalka calooshoodu shaqaystayaashu ay ka joogaan waddanka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa waxa uu kulan lagu taageerayo arrimaha amniga, nabadda iyo siyaasadda waddanka Liibiya. Waxa uu la qaatay hoggaanka qaramada midoobe u qaabilsan waddankaas iyo dalal ka mid ah waqooyiga qaaradda Afrika. Waxa ay ballan qaaday Qatar in Dooxa guud ahaanba ay kala baxayso ciidamada taageersan ee lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ciidankeeda ee ku sugan waqooyiga qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Liibiya.